munaasabada lagu soo dhaweeyay fanaanada qaran Sureer Ahmed Faarax oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku maqneyd dalka dib ugu soo laabatay kaasi oo soo qaban qaabiyay golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa munaasabadan ka soo qayb galay fanaaniin abwaano iyo marti sharaf kale waxana goobta lagu soo bandhigay kaalima suugaaneed ee lagu wacyigelinayo bulshada abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda fanka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Fanaaniinta dhaqanka waxay ugu taageereen oo suugaan ah, oo heesa ah, oo maansooyin ah, oo sheekooyin ah ayaga abwaan xirsi dhuux Yuusuf Maxamed Weheli ayaa ka hadlay ujeeddada munaasabadda. Sababta kale aan u soo dhaweynayna waxa weeye inay tahay fanaanad qaaliya oo Soomaaliyeed dalkana dib ugu soo noqotay muddo dheer ka bacdi. Sababta kale aan u soo dhaweynayna waxa weeye inay labada kooxood ee ugu waaweyn dalkan aan ku tilmaami karno inay yihiin kooxaha waaweyn ee Horseed iyo Waaberiga inay ayadu labadaba ka dhalatay. Waxaan leenahay marka Sureer soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan. Fanaanad Sureer Ahmed Faarax ayaa u mahad celisay fanaaniinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen iyo howlaha dhanka wacyigelinta ay ku leeyihiin fanka. Waxaan horta aad iyo aad aan u mahadcelinayaa sida sharaf kale oo wanaagsan oo aniga idin soo dhaweeyey. Aad baan u mahadcelinayaa, waana idinkaga abaalhayaa. Haddii dee qof bini'aadanaa uu jiro abaal oo galo, waan abaal wanaagsan baad idin gashay. Waxaan leeyahay oo kale gabaydii hadda gabaydadii la dididayay, waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta mas-uuliyadda haysa, inta aan mas-uuliyadda haynin waa shacab oo ayaga u baahan in la ilaaliyo, laakiin inta mas-uuliyadda haysaan inay ay abwaanada muxuu ahaydo hadaladooda iyo murtida ay sheegayaan. Abwaanku waxna wuu dumiyaa, waxna wuu dhistaa. Marka kuwani waa kuwo wax dhisayee, kuwo wax dhisaya warkooda in la maqlo oo muxuu ahaydo raaco aad maaaduwaa. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.